السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن داوذي الكسو دوادا وررك عالم كي الصمالي دكو ذي وقدن بيهي حساسي قاه وهاد كلاس عطان هاقا ميديا قد بدو قد دور كرون يوركين اد كاقبقن دون تانا يا وحا كميدا دعوت كرنا فرماجة يفاد ياسين اللو قد بيهي محكمة دا اي سي جي ورركي وقدن بيهي قلافك ودحي مدحوين فرماجة يرئيس الوزاري محمد حسين روبلي او وجع صب ياشي رئيس الوزاري روبلي او سورستاكو سميهي قرشي دوبي او وير او قادي لها موسى بيهي اي حبنها لشقيا galmudug oo ku dhawaaqday in ay faraha kala baxday guud ahaan badhaxdhaadintii madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Rooble. Hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Hage Media nagu soo biir subscribe saar gambaleelka fro like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin waa maalinimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 25ka bisha September sanadka 2022 waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena War degdeg ah oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax ismiidaamina uu ka dhacay mid ka mid ah baraha control ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan dhinaca eelgaarta. Qaraxan ayaa xogtii ugu dambeysay aan helayno waxa ay sheegaysaa in ugu yaraan 8 qofood halkaas ay ku geeriyoodeen. Waxaana ka mid ah dadka geeriyooday qoys gabdho u badnaa oo gaari meesha maray saarna. Wararkuna waxay tilmaamayaan in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah oo gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa uu qaraxa haleelay. Sidoo kale waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in gaari uu la socday imaamka beesha mudulood Imaam Maxamed Yuusuf uu halkaasi ka agdhawaa saate uu ka badbaaday isaga iyo shakhsiyaadkii la socdayba. Warar kale oo soo baxay ayaa tilmaamaya in xeer ilaaliya guud ee qaranka uu isna ka mid yahay dadka ka badbaaday isku daygaas dilka ah iyadoo dad u badan markaasi shacab halkaasi ay ku geeriyoodeen. Tirada dhaawaca ayaa marba marka ka dambeysa is soo taraysa wixii ku soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Xoga soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaanku u ahayo madaxweyne farmaajo la geeyay maxkamadda ICJ waxaana geeyay qaar ka mid ah qareenada Soomaaliyeed. Ururka ay ku midaysan yihiin qareenada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah fadhigooduna uu yahay magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa haatan dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka ee ICC taasi oo ku taala magaalada Hague ee waddanka Netherlands. Gudoomiyaha ururkan garyaqaanka Yuusuf Cabdi Faarax isla markaana la hadlay warbaahinta gaar ahaan VOA ayaa shaaca ka qaaday in Hague ay u gudbiyeen ilaa iyo 4 kiis oo ka dhana dowladda Soomaaliya kuwaas oo kala ah kiiska ikraan tahliil dadkii lagu dilay baydhabo xilligii doorashada ee lafta gareen la dooranayay cunqabateyntii la saaray Kismaayo iyo arrinta ku saabsan dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea. Kiisaska aan u gudbinay maxkamadda dambiyada ee caalamiga ah ayaa kala ah 4 kiis oo kala ah kiiska ikraan tahliil xasuuqii ka dhacay baydhabo cunqabateyntii Kismaayo lagu soo rogay oo dhibaato fara badan ay ka soo gaartay shacabka Jubbaland iyo dhalinyarada Soomaalida ah ee loo qaaday waddanka Eritrea ayuu garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax u sheegay VOA. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maxkamadda ay ka aqbashay dowladda ay isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan faylkaasi dib u furi doonto. Haa, 4 kiis waa naga qabteen maxkamadda, jawaabna waan ka helnay in dugumiintigaas uu gaaray. Yuusuf Cabdi oo hoggaan u ah qareenada dacwadda gudbiyey ayaa intaas ku daray in la gudageli doono kiiskan isla markaana arrintan ay ku xiran tahay fursadda maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada isla markaana iyadu ay ka wardhoorayaan laakiin arrintan aan la isaga hari doonin oo ay noqon doonto arrin caalami ah oo Soomaaliya laga baaro wixii ka dhacay guud ahaan badhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah inta ay joogeen xafiiska madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii aynu eegno wararka ku saabsan khilaafka madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u muuqdaa inuu wiji cusub u yeeshay. Xafiiska madaxweynaha muddexleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku adkaysanaya in weli ay socdaan wadahadallada oo aysan fashilmin. Warbaahinta ayaa ogaatay in wadahadalladaas ay burbureen kadib markii Farmaajo uu ku adkaystay in shaqsiga isaga ku xiran loo magacaabo Nisa, sidoo kalena la beddelo wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur.
هسيه شي مسؤول كترسن فيلا سمالي او عدسدي ان مقعيسا عن ورباهين تلو اديكسن ايا بي بي سي دا او شاقي ان وادا هادالاد اي ولي سعودان اسلامر كانا او فيليو ان اي قول كسو دمادان لكن مركا لأيغو سيدا أي انتا بادان اوغاهد ليان قيباها كالدوان إبلشاد إي سياسيينتا وادا هادا لادان أيها بين كور فشلمي حلي لابادا دينا عايزكو فاهم مواين قضب كالنسا إي وزارد دا أمنيغا و رئيس الوزارة محمد حسين روبلي و ديدي إن فرقلين هابا يراتيه لغو سمييو هدبا يادو حالك هالكا او تاقين هاي مامولكا قلمودوك وحوكودا واقي انقبي اهانبا اي فراها كلاب بحين دحدحادينتي اي كوذين فرماجي روبلي لدحذوذا dowlad goboleedka galmudug ayaa shaaca ka qaaday in dhexdhexaadintii farmaajo iyo Rooble ay faraha kala baxday iminka wixii ka dambeeya kadib markii wadahadalada ay ka socon waayeen garabka madaxweynaha farmaajo waxaana hadda gabi ahaanba burburay rajadii laga qabay in ay wada shaqeyn mar kale yeeshaan ra'iisul wasaare maxamed xuseen Rooble iyo madaxweynaha farmaajo wasiirka warfaafinta galmudug axmed shireef falagle oo wareysi CPPC da laanteeda afka soomaaliga ayaa sheegay in galmudug ay waqti badan ku bixisay oo kala dab qaadida farmaajo iyo Rooble isla markaana ay muddadaas ku dayacmeen hawlo badan oo maamulka u yilay wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in hadda galmudug wixii ka dambeeya faraha ay kala baxday dhexdhexaadinta labada mas'uul waxaana uu garabka madaxweena farmaajo ku eedeeyay in ay ka socon waayeen wadahadalada socodsiinta wadahadalada waxaa laf dhabar u ahaa madaxweynaha galmudug axmed qorqor iyo gudoomiye maxamed mursal isku dayo qaatay in ka badan waqtigii loogu talagalay ayaa lagu bixiyay xal u helidda khilaafkaas laakiin albaabkaas xalay ayuu soo xirmay shirkii iyo dadaaladii socday xalay ayaa albaabada loo laabay ayuu yiri wasiirka wuxuu sheegay in sababta keentay in laga quusto sii socoshada wadahadalada ay tahay in la waayey haba yaraatee wax isku soo dhawaansho ah si walba oo la isugu dayay waxay isugu soo ururtay wax tanaasul ah in la waayey xaaladuna waxay ahayd mid marba marka ka dambeysa ka sii dareysa sidoo kale wasiirka warfaafinta galmudug waxa uu sheegay in hadda madaxweynaha galmudug uu ka dhaxbaxay dhinacyadan isagoona sheegay in maamul goboleedka galmudug iminka wixii ka dambeeya howlihiisa gaarka ah uu ku mashquulsan yahay iyagoona sidoo kale been abuur ku tilmaamay in wararka sheegaya in u kala dabqaadista ay sii wadaan isla markaana madaxweynaha galmudug uu ku sii sugnaan doono magaalada Muqdisho ay sax tahay dhinaca kale waxaa khilaaf uu ka dhexdhashay madaxweynaha maamulka Irshabeelle Cali Guudlaab Xuseen iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed wararka naga soo gaaraya Jowhar ayaa sheegaya in ay ka sii dareyso khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Irshabeelle iyo ku xigeenkiisa kaasi oo ka dhashay kuraas ka mid ah doorashada aqalka sare gaar ahaan xubno ku hayba madaxweynaha ku xigeenka maamulka Irshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed iyo sida loo maareynayo murankan ayaa cirka isku sii shareereeyay waxaana muuqatay in doorasho arbushaad lagu sameeyay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay arintan salka ay ku haysay wararka ayaa intaas ku daraya in isfaham wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayeen in isfaham waa uu ku soo dhamaaday kulan ay yeesheen madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku xigeenkiisa ila wareeyay lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in Cali Guudlaawe iyo Dabageed ay kala wataan laba musharax oo u wada tartamaya kursi beesha xawaadle ay leedahay wuxuuna mid kasta u doonayaa inuu soo saarto musharaxiisa gaarka ah taasi oo keentay inay dhinacyadan isqabtaan khilaafkan waxaa laga dareemay magaalada Jowhar oo ay ku wada sugan yihiin hoggaanka Irshabeelle iyadoo aan la ogeyn sida xaalka uu noqon karo inkastoo doorashooyinka laba kursi ay hakad ugu jiraan labadaas kursina ay isku hayaan shakhsiyaadkan ra'iisul wasaare maxamed xuseen Rooble ayaa ishor istaagay hadal uu jeedin lahaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya cismaan abuukar dube oo uu ku weerari lahaa madaxweyne muuse biixi iyo dadka siyaasadda kala shaqeeya sida ay warbaahinta ogaadeen xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta soomaaliyana ay soo xaqiijiyeen ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen Rooble ayaa amray in la joojiyo baahinta muuqaal uu duubay wasiirka warfaafinta soomaaliya cismaan abuukar dube kaasi oo jawaab uu ugu diri lahaa somaliland oo dhowaan qortay warqad ay ku sheegayso in doorashooyinka soomaaliya wax lug ah aysan kulahayn
xogtu waxay tilmaamaysaa in ra'iisul wasaaraha Rooble oo si dhow ula socda TV-ga dawladda iyo warbaahinada kale ee dawladda waxa ka baxaya uu arkay in arintan xasarad ay abuuri karto isla markaana waxa ku jiray gabayo iyo hadallo kale oo durxul ah oo si toos ah loogu durayo Soomaaliland oo 30 sano ay ugu dambeysay sheeganeysay inay tahay dalka madaxbanaan Soomaaliya inteeda kale waana ra'iisul wasaaraha oo codsaday ilaa amar dambe inaan la sii deyn karin muuqaalkaas isla markaana waxa uu arkay in boogo uu damqiyay madaxweena Farmaajo ay dib u sii damqan karaan wasiir dubbe oo kamid ah dadka iminka daacad u ah ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqda inuu u hoggaansamay amarkaasi isla markaana sida lagu baajiyay muuqaalkii weerarka ahaa ee ka dhanka ahaa Muuse Biixi iyo dadka dawladnimada kala shaqeeya ugu dambeyntiina mid ka mid ah wasiirada maamulka galmudug ayaa soo bandhigay sababta rasmiga ah ee soo dedejisay fashilka wadahadaladii Rooble iyo Farmaajo wasiirka amniga ee maamulka galmudug Axmed Macalin Fiqi sidoo kalena ah mudane ka tirsanaa baarlamaankii mudaxiliidkiisa uu dhamaaday ayaa waxa uu farta ku fiiqay cidda fashilisay wadahadalada u dhexeeya labada hoggaamiye ee dhowaanahanba socday waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ogolaaday halkii ay ula tageen gudigii dhexdhexaadinta waday halka madaxweena Farmaajo uu haba yaraatee sameeynin wax ogolaanshaha iyo tanaasulad ah wasiir Fiqi ayaa kula taliyay Rooble in mar kale aan waqti lagu sii lumin wadahadaladaas oo xal looga gaarayay khilaafka sii xoogaysanaya ee labada dhinac u dhexeeya wasiir Fiqi oo mucaaradka si weyn ula dhacsan nidaamkooda doorashada ayaa sheegay in madaxweena Farmaajo ay ka go'an tahay burburinta dalka isla markaana uu doonayo ra'iisul wasaaraha inuu waqti ka lumiyo taasi oo aan loo dulqaadan karin wuxuuna u soo jeediyay guud ahaanba ummada Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan qatar kasta oo uu dalka gelin karo madaxweena Farmaajo guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka maalin oo aad kala socoteen Hage media inteenu dib ugu kulmi doono warkankan xiga nabadgelyo.